waa tan xaqiiqada dhabta ah ee dhibaatada ku habsatay fanaanka oomar barbar intaynan xaqiiqada u guda gelin waxaa laysla dhex marayaa waxyaabo fara badanoo ay ka mid yihiin waa la sixray balwad buu iska badiyey oo tankiisuu dhaafay iyo shayaadiinta dadka caabudo ayuu ka mid noqday haddaba waxna waxbaa ka jira waxna waxba kama jiraane aan idiin warrama ee soo dhowaada fanaankan oo oomaar lagu magacaabo naanaysna ay u tahay barbar waxa uu sida caadiga ah degan yahay oaynu wada ognahay kuna noolaa dalka kanada inta badan maraykanka ayuu imaanayey yurub qaybo kamidna horey ayuu u tegi jiray walow uusan ku badnaan jirin hadda waxaa ugu badan oo lagu degay ama lagu shirqoolay waa xafladda kowda agoosto oo rabay inuu buntland uga qayb qalo xafladaasi una dabaaldago sidaan wada ognahay dad badan oo xogogaalana ka soo xiganay oomar markii uu ka soo duulay kanada maraykan ayuu tegay muddo ayuu joogay wuu ka tegey waxa uuna tegay turkiga wadamo badanoo yurub ayuu isu maray ugu dambeyn waxa uu tegay norwey halkaas ayuu xaflad ku qabsaday xafladda halkaas dad badan oo soo agaasimay ayaa waxay uga baxeen ballantii dadkaas qaar ehelkiisaa ayaa ka mid ah waxa uu u gudbay dalka swidhen ballanku wuxuu ahaa inuu halkaas ilaa iyo kowda agoosto joogo hase yeeshee maxaa ka soo hormaray oomar waxa uu ka mid yahay fanaaniinta sida cad uga soo horjeesatay dulmiga iyo weliba alla ka fogaanshaha loogu dhowaanaya shayaadiinta dadka heerka sare gaarsiisa amaba dhalanteedka u qurxisa oomar waxa uu mar walba kasoo horjeeday dadkaas iyo weliba wixii la shaqeeya waxaan wada ognahay oo maanta dadku ku baraarugeen in dad badan oo soomaaliyeed weliba dhinaca fanaaniinta u badan oo tira sideed gaaraysa inay la shaqeeyaan ilminaadka iskabadaa madaxda soomaaliyeede marka aad akhrisatid buugga la yidhaahdo ladagaalanka nuurka waxaad ogaanaysaa dad badan oo madax isugu jira iyo soomaali fara badan oo qurbajoog ah oo aad ula shaqeeya shayaadiinta caabuda aaminsanna kadib markii uu diiday aan u laabanna arinta oomaar barbare markii uu diiday codsiyo badan oo ka yimid dad ku shaqaysta arrimahaas dadkana u soo gacangeliya ayaa dhibaatadani haleeshay aad buu u rafaaday oo ma rabno inaan ku noqonno muuqaaladiisii dadkuna way wada og yihiin dabcan ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waxa uu ku jira layf isaga oo ku haya ibadbaadiya dhibaato badan ayaa haysata u qaylo dhaaminaya qoyskiisa iyo faamilkiisa haddaba maxay tahay sababta uga cararaya dadka isaga ku dhow waxaan wada ognahay haddii aad tahay shakhsi akhriye buugga la dagaalanka nuurka waxaa lagu adeegsanayaa ehelkaaga kan ugu dhow ha noqoto walaalka hnoqodo walaasha ama xitaa kuwa adiga kuugu dhow ee adeerka iyo weliba eedada iyo habareerta ku ah waxaa lagu adeegsanayaa kuwaas kadibna way ku dhibaataynayaan maskaxda ayaa lagaala baxaya waxaana lagaa dhigayaa qof nooc kale ah waa oomaar laakiin oomaarkii aynu naqaanay ee firfircoonaa ee weliba dadka soo jiidanayay yea u sheekeynaya kaftamaya midda maahan inta badan dadka oomaar yaqaana waxay ku yaqaanaan inuu yahay nin aad adag dabcan siduu isaguo afkiisa ka sheegaina ka soo jeeda gobolka mudug oo dabcan lagu yaqaano dad aad u ad adag xitaa hadalkooda aysan jilicsanayn oo dad aad u ad adag ah oomar waxa uu ku aandacoonayaa marka uu layfka ku jiro waan daalay xitaa heer waxaan gaaday buu yidhi in aan markaan seexdo labada indhood hal il ka hurdo sida aan cabsi iyo weliba isu ilaalin darteed heerka aan ka joogo waxa uu ku dhawaaqayaa ereye ay ka mid yihiin waan arkay awooddiinna laakiin aniga i nabadgeliya meybi waxay u dhigmataa aniga waan idin arkay waanan idin ogahay laakiin idinma rabay aniga aan idinka nabadgalo badan oo arimahaasi falanqeeya waxay leeyihiin ma dayn doonaan maadaama uu arimahoodii fashiliyey soomaalidii ku baraarugtay heerkaasna ay soo gaartay in layfkaas uu dadka u soo bandhigaa soomaalida u sharaxo dabcan marka uu leeyahay anigu nuurkiibaanahay idinkuna mugdigiibaa tihiin dabcan waa isma qaadan karno oo muuqaalkan qofka daawada kuma adkaan doonto nuurkaas iyo weliba mugdiga uu ka hadlayo hadii uu qofkaasi soo akhristay buugga layidhaahdo ladagaalanka nuurka buuggaas ladagaalanka nuurka waxa uu ka sheekeynayaa wax walba oo ku saabsan ilmanaadka iyo shayaadiinta dadka caabuda waxaa qoray qof soomaali ah oo ka sheekaynaya إلا إيا لندن إلا هرجيسة مغدشة إيا قروة ويل كاس دبعا وحا أو صوبا يا وح والبا إيا حالة دمان تتاقن أرين تاس كنوركو لنك النور كو وحي صوبي لامتي لباكن إيا لحدي ويل إيه إلا يا إيه أبتنا ومان تأينو جوغنو أيو كهد ليا من حالة دتاقن هنو قطو خنيس نما هنو قطو دقن دوريس هنو دين تو سومالي بادن كباحدو هنو قطو in ay ku soo badato wadankeenna nin naag iska dhigaya dabcan dhibaato badan baa halkaa kasoo gaaraysa marka arimahaas dadku ay ku baraarugaan fanaankan omar barbar maadaama dad badan ay hurdeen oo aysan saddex agalka nuurka iyo mugdiga iyo waxyaabahan ilmanaadka aysan shaqo kulahayn kana warqabin wax badanna uu bannaanka keenay hadda waxaynu ogeyn xalay in muuqaal kale uu soo galay booliiska u yimaadeen dhibaato badan layfkii uu ka maray dad ehelkiisa ah ay layfka usoo galeen ay dhaheen annagaa ku jeedna booliiska isku dhiib wixii xiligaa ka dambeeya xalay xili dambe muuqaal dambe muusan kasoo muuqanin gacanta ayaa lagu dhigay dabcan marka gacanta lagu dhigo oo xaaladiisu ay degtana waxaa la sheegay in lagu celin doono كندا أو طبعا سيدان ودو هاي كندا إيا مرايكن كا كما جيران المناد كا حروما كومالهان وينا إسكد ديدين ودامة داسي هال كا سلقق أو أه المناد أه كا يوروب إن مركان فا فاين تانو رنكو يا طبعا واح إسويدين إيسا حقابة حوكتا كا كنتي وحان هيا بو غاس ربا إن شاكا داس أما تاريخ داس آن أو أخريو أو ويل كا أو قوري وحان قيبت هو سكوم أنتي قاعد كوسو نلو وذاك حلقة دا حلقة صوم على أنت بضم وح ما أخرسه لكن وحان إذا لسه عن دونا سيدي مسلسل كهذا ذو بهنتي وح بضم بتكفى إيد دونتان وحياة بوق جاسم هيم كأه اه أو كجرنا وحكم إذا هدي هذا كبراتي إن ويكون عن في الدونا هدي عاد عربي التقانين ويكون عن ما دام إن دعوين كأي قران كبا أي حجابان لبعض طول بوق دون ككذا muuqaalka sheer garee beejkana falowdheh qeybtaoose comentgana waxaad noogu reebtaa rayigaaga hadii aad rabtid in aan buugaas idinla wadaago ladagaalanka nuurka e, wa idinlawadaagi don waana idinsoo gudbin doonaa fanaankaasna aanu ducayn in ila caafimaad siiyo e, ayaadiinta iyo saydaan in ilaa naga qabto oo muslinka awood siiyo qeybtooseomentga kusoo aragtidada